qaybta labaad ee qisada nabi yuusufna waxa ay bilaabanaysa adigoo muuqaalka like saaray oo youtubkeena qulaasada filmadana sabskryb saaray iyo cabdixaliim cali oo dhahayna qaybtii kowaad waxaan ugu soo sheekeyna laga soo bilaabana dhalashadiisa ilaa laga soo gaarayena safarleyda markii ay ka iibinayeena walaalihiisa intaas kadibna waxaan arkaynaa safarleydii oo raadinayaana yuusuf kadib markii uu ka dhuntay ugu dambeytiina waxa ay arkayaan asagoo joogana qabrigii hooyadiisa raxiil ninkii soo helayna waxa uu bilaabayaa inuu garaaco ilaa markii dambe ee gacantiisa ay ka qalashay yuusufna waxa uu ku dhahaya aniga masoo baxsanin laakiinse waxaa rabay inaa macsalaameeyeyna hooyadeyda ayuka yaabaya wax uuna ku dhahay adiga addoomatiid ee cunug yahow yaatahay yuusufna waxa uu ku dhahay aniga waxaan ahay wiilka ceelka maaligna waxauu ku dhahaya aniga waxaan ka mid ahayna caruurtii nabi ismaaciil safar dheer kadibna habeenkii markii la gaarana yuusuf waxa uu u imaanaya ninkii dharbaaxsheyey oo weli gacantiis sidii uu xanuuneyso waa uuna u dooceynaya ilaa markii dambe gacantiisa ay ka caafimaaday isagana waxa uu ku dhahayaa yaawaay ilaahaaga yuusufna waxa uu ku dhahay ilaaha abuuray samaawaadka iyo dhulka markii la gaarayna maalinkii xiegay waxa ay sii wadanayaan safarkooda ilaa ay ka gaareyna masar waayna bilaabayaan inay nastaan habeenkiina yuusuf majiifanay نعمل أيكه كمدها أو يا ولله كاسو وليه من الملك استقلج يوسف ودد أيه أنا أول شيء كسته دعدها دنا سفودد أيه وأقبل عدينا دتك ملمتيد يوسف نوح وكلها مدرك دبي أو جندو تاعني جنا ما كول ولا عينه قدر كعلى حتى هدي انا خضان عدون ملكي حجي ملك الجارين مالك نوح يوسف سوق مذا بوتفار عزيز مذا وح أوربين إني وحتي أوجو قال سناد إلا جب أضون مركي أوجورج أوجين هديت أي واحد أوجورج يا حاسكي سوليقة تاسو <applause> لبن أوب حين سنة يصير سيف بتفارن واحد أوجورج يا فناجو واحد يا بائنون عن فعد إن أكل جنا نعنو جينا مركي أول بستنا دتك قصر جوجو لأن واحد إلا تعجبين قروح ذي ساعة، سداس أيون على يوسف أوجو بتبادين أضون نمذي واحد ونسينا دت جعل أو أنا أهين لي جيسي كدي مركي إسكسو فوجين كوي دتك أوجو دواي العسوجن وعلم دحد جينا لابتي سسي أوجو

mesha uu joogana yusuf xataa ganacsigii uu ku jirayna waa uu ka tegayaa waxa uuna macsalaamaynaya asxaabtiisa keligiisa ayuuna ku harayaa magaalada masar maalinkii xigeene sulayka waxay ku amraysaana hulifeer inuu kusoo wareejiyenay qasriga yusarsiif intii ayagana wareeggii ay ku jirayna waxa ay waddada ku arkayaan laba nin oo midkood dambiile uu yahay waa ayna kala saari weynayaan ilaa markii dambe uu yuusuf u ku amrayna inay sii jeystaan indhaha ayuuna ka xiray waxa uuna ku dhahaya waan aqaanaana dambiilaha fursadd ayaana siinayaa h s sheego markii ay hadli waayaan ayuuna wax uu ku amraya in qoorta laga jara dambiilaha halmar dambiilahasadaayaaylaa adiga ayaa lagugu soo taagayna farta sidaas <muchos> ayuuna ku kala saaray dadkana waxa ay la yaabeyna caqligiisa dhinaca kalena waxaan arkayna yuusuf aabihiisa oo weydiinaayana waraabayaashii inay cunayna wiilkiisa iyo in kale ugu dambeyntiina waxa uu ka ogaanaya inaysan dilin carruurtiisa ayuuna u tagaya waxa uuna ku dhahayaa been ayaa sheegteen ee ii sheegay yuusuf waxaa ku sameyseen waxa uuna ku dhahayaa alla u laabta maalinkai xigeena markii la gaarana waxaan arkayna yuusuf oo laga dhigayna qofka ka mas-uulka ahna cuntada qasriga laga cunaayo oo dhan kaahinadii meesha xoogka ku heystay ayuuna waxa uu u diidayaa inay qaataan cunto ka badan midda ay dadka qaadanayaan wa y kudhahayaan waxaa sii rabnaana sanamyadeena asagan intoo yaaba ay waxa uu ku dhaha dhagaxya miyaa wax cunayaan waa uuna u diidayaa habeenkii markii la gaarana yuusuf waxaa u imaanayana saaxiibkiis minasabu waxa una ku dhahaya kaahinada macbadka aamun waxa ay ku maleegayaan dhagaar adiga gaal miyaa tahay yuusufna waxa uu ku dhahay aniga waxaan caabudaa allaha adiga iyo anigabana abuuray isla waqtiaasna mid kamid a kaahinada ayaa waxa uu utegayaa botifar isagoo ka dacwanayana yuusarsiif oo dhahaayane cunugaas adoonka a muxuunoogu xisaabinaya cuntada aasiinaynana ilaahyadeena botifarna waxa uu ku dhahaya ewelba waa idinka xishoonaayey laakiinse yuusarsif runta ayuu idiinhay ferahaga halay la egyihiin dadka kale tana baahi ayay u dhimanooyaan asagana meesha ayuu ka tagaya asagoo oqoonina wax uu dhaho oo xanaaqsanne hogaa kadibna botifar waxa uu imaanayaa yuusarsiif waxa uuna ka dalbanaya inuu u akhriyana buuggii uu akhrisan jiray waxa uuna u kaxinaya magtabadiisa yuusufna waxa uu qabanaya buugga wax uuna bilaabaya inuu u akriyo ilaa markii dambe uu u dhameeyna botifaarna waxa uu ku dhahaya ha cadaawadeysanin ilaahooda aamuun yusarsiifna waxa uu ugu jawaabayaa aamuun waa dhagax xigmadana ma ka mid ahana qofka inuu cadaawadeystana dhagax qosol ayuunala dhacay asagoo welibana ku dhahaya san suleyqa midaskaamaqlin anigana hadertaa ma aaminsani mana caabudin qofna ha u sheegine maalinka xigeyna waxaan arkaynaa yuusuf aabis iyo benyamiin oo joogaana qabriga raxiil aabahan asagoo oynaya ayuuna waxa uu dhahaya aniga wax aa sameeyo ma aqaani carruurteeda ayaana cadow waxa ay ku noqdayna farxaddeeda qalbigana waa u ijabay laakiinse halmar murugadiisa farxadda ayay isku bedelaysaa kadib markii alleh uu u sheegay inuu yuusuf uusan dhimanin welibana uuna nool yahay aad ayuuna u farxaya meesha ayuuna ka tegaya carruurtiisa marka u tagana waxa uu ku dhahaya goormey beenta joojinaysaan intaas kadibna nabi yacquub waxa uu kasoo fogaanaya caruurtiisa waxa uuna bilaabay inuu saxaraha ka dhex dhistana gurigii murugadakanata ugu dambeyntiina markii uu dhameeyeyna waxauu dhahayaa kan waa gurigayga murugada asaga ayaana degnaa doonaa inta ka dhiman nolosheeda anigana ma ihi mid aawoodi karana inuu iloobanay yuusuf haddii uu dhiman lahay macquul laakiinse had dartaa ma ogi xaalad uu ku sugan yahay elinta ayaana indhihiisa soo dhaafaysa waxa uuna isku soo xirayaa guriga dhinac kalena waxaan arkayna butifar oo yuusarsiif u kaxeynaayana boqorka faraacinta oo dhan oo la dhahaan aamin xootib yuusersiifna markii boqorka uu u galana ma uu rakuucaya taasna boqorka waa ay ka caraysiinaysaa wuxuuna ku dhahayaa butifaar ma waxaa bilaawday inaa la saaxiibtinna carruurta yaryary unugyaasagana waxa uu ugu jawaabayaa waxa uu u muuqdaa cunug yar laakiinse waa aqoonyahan intaas kadibna boqorka waxa uu weydiinaya magaciisa waxa uuna ka ogaanayaa in la dhahana yuusef waxa uuna soo qabsanayaa silsilad khaali ah waxa uuna u dhiibayaa wiilkiisa si uu ugu hadiyeeyeena yuusuf asagana markii uu u gelayna waa uu u rukuucaya markay weydiisana hooyadiisa waxa uu ku dhahayaa wax iraadadeeda ka baxsan ayaa dhacay anigana waan iskontroli waayey intuusan boqorka bixinna waxa uu ku dhahayaa yuusuf qof kaa qurux badan weligay ma arkin intaas kadibna yuusersiif iyo botifar waa ay soo baxayaan waxa ayna waddada ku arkaya mid kamid a kaahinadii macbadkaam si xooli ah waddada ku maraayo butifarna yuusuf ayuu dejinaya waxa uuna bursanaya ilaa markii dambe uu kasoo qabtay waxa uuna bilaabaya inuu ku dhex garaacana waddada dhexdeeda maadaama ayaga ay nafta u keenayna shacabka markii yuusuf uu usoo laabtana waxa uu ka dalbanayaa inuu barana sida loogu dagaalamona seefaha midaasna butfarn waa uu ku farxaya waxa uuna u geynayaa odomuun waxa uuna ku dhahaya waxaa yuusarsiif ii bartaana qaababka loo dagaalamo oo dhan wakhtiga waa uu soconaya yuusufna maalin kasta waxa uu ahayna mid wax cusub barto ilaa markii dambe uu ka noqdayna nin weyn waxa uuna bilaabaya inuu ku faafiyana diinta aabayaashiisa masarbutarnw abana madaxa qasriga oo dhan maadaama uu jaran yahayna holifeer yuusersiifna waa uu booqanaya saaxiibkiisa hulifeer oo kusoo dhaweeyeyna qasriga wax uuna ugu yeerayaa diinta tawxiidka isagana waxa uu ku dhahay haddii aan ogaan lahaa waagii aa kusoo biiraysayna qasriga waan rumayn lahaay allahaaga yuusersiifna farxad ayuu la oynayaa isagoo ku dhahay aniga markii koowaad aan soo gelaya qasrigaan anigoo yar waxaan arkay sanamyad a caabudaysaan markaas ayaan alle waxaa u ballanqaaday inaan ku dadaali doonana sidii aa idiin soo gaarsiin lahay diinta waxaana ku faraxsanahay maanta ina adiga kamid noqotidna mirooyinkaasintaaskadibnawaasoobooqa imaanaan kuwi kala shaqaynayen asriga asagana neeftii ugu dambays isagoo ku neefsanayo waxau dhahay iyo ogolaad inaan wax idiin sheegay intaan dhimanin waxa una ku dhahayaa aniga ma rumaysnin ilaahyada masar waxaana aaminsanahayna allah dhammaanteena na abuuray nafta ayaana sidaas ugu baxayso butifarna waxa uu dhahayaa waa in loo aasaana si sharaf leh maalinkai xigeeyna waxaana arkayna qasriga boqortooyada oo gelgelinaay kadib markii ay ka dhex bilaabatayna dood ku saabsanna kaahinada kuwaasoo gabdhaha si xoog ah ku guursanaayo ayakoo welibana dhahayna sanamyada ilaaheyna aamuun ayaa u guurinaynaa boqorkan asagoo xanaaqsan ay waxau dhahayaa kaahinada waxay af duubanayaangabdaha siay ukufsadaan mana ka ahaana inay u guurinayaanna amuun mid kalena dhagax mid ah muxuu ku falayaa xaas wiilkiisa dhexliy raba ayna waxauu ku dhahaya waa inaa ogaataan xaqiiqada iyo sida xun ay u dhaqmayaanna kaahinadaas xaaskiisana meesha ayay ka cararaysaa iyadoo xanaaqsan intaas kadibna boqorka waxa uu dhahaya waa inaa ii diyaarisaan ciidamadeyda waana laazim inaa weerarnaana macbadka aamuun waxa uuna wiilkiisa fahansiina inaysan dadka aysan u jeclaynna sidii ay u jeclaa jireenna aamuun butifaarna waa uu soo baxaya waxa uuna u imaanayaa yuusarsiif waxa uuna bilaabayaa inuu lalagdamo asagoo ku dhahay boqorka waxa uu go-aansaday inuu weerarana kaahinadau hadertaama fudooda in la weeraro waxaan u cabsanaya inay sumeeyaanna boqorka maadaama ay jiraanna dad si aad ah u aaminsan waana in si fiican loo alaaliyaana boqorka halis ayana ku jirtaa noloshiiintaaskadibna botifaarwu ka tagaa isla watigaasna kahinadii waxaay u siraayeena boqorka waxaayna dhahayaan cadowgeena waa halnin waana ina asaga ka takalusnaa si qorshaas uu noogu filona waxa u baahanahayna qof asaga u dhow dhinac kalena waxaan arkayna suleyqa oo ninkeeda ku dhahays aniga waxaanu cabsanayaansarsiif waxaana fiican inuusan kasriga uusan ka bixin si aysan dadka kale aysan u arkinmaadaamalaga yaaba ds ay ku fidnubaana gabdhaha reer masar buutifaarna waxa uu dhahayaa waa sax wiil sidaanoo dhan u qurxoon mana la sii joogi lahayn haddii bannaanka uu u bixi lahay isla markaasna benyamin ayaa aabihiis u imaanaya wax uuna ku dhahayaa noloshaada waa ay sii dhammaanaysaa welibana ayadoo aysan kaa dhammaanina murugada iyo ooyinta yuusuf ilaa yaraanteeda ayaana murugsaneed aabe aabahana waxa uu ku dhahayaa jeceylkiisa bis mala oynooyi laakiinse waxaa la murugaysanahay inuu ahayna nebi gadaasheeda imaan lahay yacquubna xaaladaas ayuu sanado ku jiraya welibana asagoo sugaayeyna wiilkiisa wax uuna rajaynaya inuu maalin un uu u soo laaban doono arruurtiisana <rôlepot> <Side> weli ma aysan kasoo toobakeeninna falkii foosha xumaa ee ku sameeyeyna <mother> yuusuf iyo aabihiisa waxayna iska sii watayna noloshooda <tosomersol> dhinac kalena waxaan arkayna kasrigii oo dhan waxaa daboolayna jeceelka yusarsiif sulaykan yuusuf ayay u wacaysaa ayado ku dhahaysa waxaan rabaa inaan wax kuu sheego oo welibana aad igala talaysidna waana gabar aan saaxiibanahay ayaa waxa ay khiyaantayna ninkeeda yusarsiifna waxa uu ku dhahaya iisii faafaahay si aan kaaga jawaabo ayadana waxay ku dhahaysaa waxaan ogahay oo dhan waa inuu jecel galay yuusufna waxa uu ku dhahaya harumaysanin jeceelka waa uu dahirsan yahay mana yaqaanana khiyaano intaas kadibna yuusarsiif ayaa waxay ku dhahaysaa horey qof ma u jeclaatay yaa waayane waxa uuna ku dhahayaa haa waa aabahayga anigana qof kastoo iy jeclaadana ma uu horseedeynina wax aan ka ahayna cadaab iyo murugo hadda ka hor waxa ay jeclaatay eedadeeda faa'iqa heer ay nafteeda ay ilowday aabahayna markuu asagana si xad dhaaf a ii jeclaadayna walaalihii waxa ay ugu rideenna ceel sulaykan halmar ayaa istaagaysaa waa ayna xanaaqaysa waxa ayna ku dhahasaa waa bixi kartaa intaas kadibna nafsaddeeda ayaa waxaay ku dhahaysaa wax ijtimaama xataa ima siinaaya kawaran sulaykana nolosha ayaa ku cariirsamaysa kadib markii jeceylka yuusuf uu ku saaqayna laabteeda ar waliban uu ku noqdayna cadaab waxa ayna dhehaysaa waa laasim inaan maskaxdeeda aan ka saarana xasuustiisa oo dhan ama horteeda oo dhan aan ka titiro mana aysan awoodi karinna inay disho waxay saaxiibadeed ku dhehaysaa kabarna hadii adiga a adinna dalxiis markaasna waa ka fogaanaysaa waana iloobaysaa subaxdii markii la gaarana suleyk waa ays diyaarinaysaa waa ayna soo baxaysaa intii waddada ee kusii jirtayna dadkao dhan waxa ay dhahaayeen qurux badana xaaska butifeer waa naagta labaad ee uu qurxo magaalada ugdambeetiina sulayk waxay gaaraysaa badda waxa ayna waqhti fiican ku qaadanaysaa xaggaas habeenkii markii la gaarana fikir dartiisa ma cunaysana cuntadii loo keenay waxayna dhheysaa ma aqaani xataa meesha aan joogo xataa sida ay u taalo qalbigeygana waxa uu ku maqan yahayna yuusuf maalinkai xigeenna waxa ay dalbanaysaa in si dhaksila loogu celiyana kasriga saaxiibadeedkilimaamuna waa ay ka diidaysaa waxaaynaku dheheysaa waqhti kadib waa ay loobeysaa ee wax yar sug sulaykana ayadoo murugeysan aya waxay dhehaysaa waxaan u malaynahaa fogaanshihiisa inaan ku heli doonana deganaansho laakiinse wax ay u muuqataana kadheeraanshihiisa inay ka xanuun badan tahayna ka agdhawaashihiisa markii doonta ay soo kala wareegtayna minesabo ayaa wax uu helayaa luul markii sulayka la tusana ma ka helaysa markii la weydiiyena waxa ay dhehaysaa ewilkii hore wax ka qurxoo ma arkin laakiinse haderten waxaa arkayna qof luulkanoo dhan ka qorxoon ugudambeetiina sulayqa waxa ay kusoo laabanaysaa qasriga waxa ayna u yeeraysaa yuusarsiif ayadoo ku dhehaysana waxa ii sheegtaana wixii la qabtayna qasriga intii aan ka maqnaay asagana markii uu u sheegeyn isbeddelkii dhacay waxa ay iska dhigaysaa mid ku faraxsan waxa ayna dhehaysaa luulkan ayaa kugu awaalmarinaya waa uuna ka qaadanaya asagane wejigeedana ma uusan fiirinaynin markii ay weydiisana waxa uu ku dhahayaa waxaan ka baqayaa rabbigeyga ayadana waxa ay ku dheheysaa horteeda fadhiiso waan ku fiirsanaya wax yar si aan usoo xasuustana markii aa yareed ah ku kori jiraywadre nasaasagana isla markii waxa uu u tegayaa minesu waxa uuna siinaya luulkii asagoo ku dhahaayo soo iiba waxaana u qaybisaana masaakiinta intaas kadibna saaxiibkiis butefeer ayuu u tegayaa markii ay sulayko ay usoo gasheena meesha ayuu ka tegayaa ayadana ninkeeda waxa ay ku dhehsaa yuusrsiif ewelkii hore waa uu i jeclaay haddeertaana maxaa iska bedel isha xataa ma ii dhammaystiri karo asagana waxa uu ku dhahaya waxaa laga yaabaa inuu ka baqaayana inuu ku fidnoobana quraxda indhahaada sulayqoy intaas kadibna sulaqhoy ay kasoo tagaysaa waxa ayna soo aadaysaa macbadka aamuun kaahinadii joogayna waxa ay ka yaabayaan saacadda ee socoto waxa ayna ku dhahayaan saacaddan aamuun waa uu jifa ee berile imow ayadana waxa ay soo qaadanaysaa sanam yariis ah guriga ayayna dhiganaysaa si ay markasta ay u bariso fikir dheer kadibna waxa ay nafsadeeda ku dhehaysaa muhiim ah inuu jeclaado laakiinse waa inaa asaga ka helaana wax aa ka rabo awooddeeda ayaana u isticmaalaya halmar sulayka waxay maqlaysaa codka ooyinta cunugga walaasheeda sikeney waa ay u tegaysaa waxa ayna weydiinaysaa waxa ku dhacay intaas kadibna wa ay kasoo tegaysaa subaxdii markii la gaarana saaxiibadeed aya waxa ay ku dhahaysaa waxaay igu yeertaa yuusuf markii uu soo galana todobada albaab xir qasrigana qof kastaoo addoon ah oo ku jirana ka saar sifna markii uu soo aadana xaggeeda waxa uu soo agmaraya cunuggii yaraa ee dhashayna sikenay waa uuna awoodi weynaa inuu aamusiiyo ugu dambeyntiina waxa uu utegayaa sulayka waxa ayna ku dhehaysaa ma og tahay inaan ka mid tahayna adoommadeyda addoonkana waxaa laga rabaa inuu adeecana awaamirta sayidkiisa wejiga ayay iska faydaysaa iyadoo ku dhehaysana nafteeda ayaa kuu diyaariyay asagana waxa uu ku dhahayaa ilaahay ayaa xumaan kana sahnaaday mana laga yaabana inaa khiyaamana ninkaaga waxa uuna wanaajiyeyna hooyadkayga allaha iyo abuurayna waa uu ii jeedaa haydana waxa ay bilaabaysaa inay dabooshana sanamkii ay cabudaysay si uusanuarkinsaga وكل أن الله أوجدنا وحى عسمين إنه ما أن أنا كبقى يسألك حس أن تأيذا أنت حنخذ أي الربح شين الله عز وجل وحى ويوسف كأمر يا إنه كعر رأو الباب كحجي سأذني الباب كأي إنه ترتميان ترتما يان يوسف ودمعين البابك الباب كي إنه فرو أي خبرني سوحى إنه خميس كي سكجي حسان الأبركة مرك الباب كوفرمنا نكيد تفار أي أركايو قصدنا خيبت إذا مش سأيكو أكتا وحى النوبلا أق <applause> صدنا إيه خيبت سدحات هني يوتيوب كان خلاص فورتيت سي يكون سو جرانا مقرض حقو مقر كان واحد يتكرين كابت ماجد وحن عزية عبد الحليم علي وان عنيقة قد كان واحد هابي وانو مركلة رمضان وناكسن